Dalinyarada. Totobadle. Dalinyarada. Dalinyarada. Totobadle. Totobadle. Dalinyaradu dhigistiyaal oo dhaxadka wadan ku horumaro. Todobaad kana dhigistiyaal barnaamijka waxaanu kaga hadli doonaa dhalinyaradu marka ay sameeyaan ama ay bilaabaan ganacsi yar sidoo ganacsigaas uu noqon karo mid guuleysta iyo caqabadaha soo wajihi kara waxaan dhigistiyaal kala sheekaystay arintan mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliland ee ku ganacsata suuqa weyn ee magaalada Hargeysa isagoo ku guda jira hawl maalmeedkiisi ayaan la kulmay walaal magacaagu saxay walaal abtaq xul jaamac walaalada waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa waheen qofka dhalinyarada markuu ganacsi sameynayo waxyaabaha muhiimka tahay inuu markaas haysto koow horta marka uu horeeyo qofku inuu position helo halkii uu wax ka furi lahaa iyo wuxuu furi lahaa oo helo haddu dhariibin lahaa haddu raashin iibin lahaa haddii uu jilmad iibin lahaa haddu tafaariiq iibin lahaa inuu qofku horta ku talagalaa ganacsi iibin iyo nooc uu yahay iyo halka uu degay horta kolkor ku xidhan tahay in mar labaadka waxay ku xidhan tahay horta kalsooni qofku inuu helo uu ku qanacsanaado wixii uu furayaa wuxuu ahaa iyuu ka faa'iideeyo qofka dhalinyarada markuu ganacsi sameeyo waxyaaba caqabado soo wajihi karaan ma jiraa horta caqabada badan ma soo wajihi karaan kul haddii uu meel fudey Soomaaliland tahay uu meel kale aanu ka keenaynin wax Soomaaliland dhexdeed ka soo wajihi karaa waa kaliya wax weyn inuu aqoon u yeesho wixii uu furayay iyo inuu bulshadii kastamarka uu ahaa wax ka soo iibsan lahaa ay macaamiisha ahaa uu baran karo inuu ku kalsoonaado dhismadii uu qaadanayay iyo wixii uu qaadanayay uu aqoon u lahaado baa horta ugu muhiimsan in ganacsiga anagu markaan furay horta dadku way iska dayar buu ahaayo may jirin lacagahan faraa badan imika wax lagu furtay iyo meel aada u hoosan kasoo bilowna anagu maogtay oo meheradan waxa laga yaaba inaan 5 dirsin 4 dirsin ku furay $100 waxaan gaarin in maantana alxamdulilah rabbilcaalamin taa halkii markasoo arkay makaranta marka ganacsiga ka fuda intan xataa marka annaga meheradayga caqabada ugu weyn haysta waxay ahaayeen nalomaba arkin inaanu dhar iibino wax laga baxayo kale inaanu iibinaa loo haysan jiray mowtay in muddo iyaanu sidii ku jiri jiray samarna way kaaga baxantay oo wiigagban xataa markaana loo aftix jirinba oon waxba xataana laga iibsan jirin waayo intay dadku ku baranayaan inta wixii aad haysay ee kalsooni ku qaadanayn wixii dee magaalada lagu iibinayo kale u yahay waayo imika dharkaanu iibinaa iyo kan bushaarooyinka waaweyne iibiyaan ama dee supermarketada waaweyne oo isla mid dadku berigaa wuxuu haysan jiray waxaa lagu iibiyay dibadda oo kale inuu yahay wax dhintay iska tayroo kalaa oo aan fiicnayn marka taas horta waa kalsoonidu unbaa ku xidhanta qofka bini-aadamkii uu bixin karo ee uu ku qanacsanaan karo wuxuu iibinayay mushkilad ma laha walaal caloladay unba loo baahanya inuu qofku caloladkaadu ku kalsoonaado wixii iyo ganacsigiisa ku kalsoonaado waa tugu muhiimsan taasi in iyo inuu dee halkuu ka furan lahay wuxuu ku furi lahaa haysto dhalinyaro badan baa jira deeq oo kasoo baxa jaamacada kasoo qalin jabiya intooda badan waxay xoog u raadiyaan inay helaan shaqooyin ay xafiisyo fadhiistaan shaqooyinka xafiisyada ama qof loo shaqeynayo iyo qofku inuu ganacsi sameysto uu isagu leeyahay maxaa farqa u dhexeeya mid aad u weyn baa u dhexeeya horta qofku hadduu cid u shaqeeyo qof xor maaha amba dowlada u shaqeeyo ama hay-ada u shaqeeyo waxaan aaminsanayn inaanu qofku xor ahayn haddii uu cid u shaqeeyo laakiin haddii uu wax uu isagu leeyahay ilaahay idinkii 10 kun oo shilin maalintaa kama caasho wax uu isagu leeyahay haddii uu qof ka shaqaysanayo waa wuxuu kordhin karo waa wuxuu faa'iidadeedana si yar u gaari karo marka qofku wuxuu xor u yahay oo isagu leeyahay haddii uu ka shaqeeyo waa tuugu wanaagsan macaashkiiduna ugu dhow yahay xornimana qofku uu waqtigu doono qaadan karo halkuu doono u socdaali karo siduu doono u yeeli karo qofku hadduu hayad u shaqeeya ama dowladu u shaqeeyo qof xora maaha oo yacni waa qof saacada ku shaqeynayo dee cidi maamuloso ganacsiga xortii waa ka ugu wanaagsan ee qofka ilaahay garansiiyo faa'iido dhun laga gaari karo khasaaraheeduna aanu buurnaynba waayo kulley qofku markuu ganacsiga geliyo wax weyn ma wada geliyo dee wax weyn ma wada geliyo in waqti badanna kaga lumaayo sanad ama 2 sano laga yaaba inaad ku fahanto waagi briyaba iyo bil kasta waxaad fahmaysaa wixii kaa socon lahaa waxa aad dhigaysa meesha aad furanaysana waxay ku xidhantaba dadka iyo bulshada wax ku weydiinaysa waayo waxa ku imanaya waagibriyaba qof wax doonayo dalab gaarista markaa dalabkii uu qofku sitay inta badan dadkaaba nafra dhisaynka annaga makaransa oo qofna kuma soo dhalada wax lu ibinayo in wax laga yaabaa dalabka inay bulshadaba ka helo oo 10 qof ay kuu soo galaa 8 ama 5 ku weydiiyaan dhisayn kaara iyo nooc kaara dabeedna aad waxaad doonaysaa waxaa sidaad u heli
in marka taasina waa muhiim walaal qofku inuu aad uu qanacsado oo fiican tahay bulshadeena oo wanaagsan ku buurnay run ahaantii muddo ku soo jirtay ganacsiga oo aad meel hoos ka soo bilowday hadii aad ku saleyso khibradaada dhalinyaro waxa jira ganacsiga sameeya dadna ganacsigii muddo yar oo kooban uga kaco oo meeshii baabaado ama shaqeyn weydaba maxaa keenay inuu ganacsigu markiiba uu isbedelo oo uu shaqeyn waayo inta hoos u dhacday markiiba meesha xiranto in waxa keena way dhacday walaal anagana waan ku dhacay lafteeda xataa waan ku dhacday in horta xilliga ma ahayn xilliga waqti iyada adag lagu jiray bay ahayd oo duusnaadkii xilliga waqti adag lagu jiray bay ahayd dadku iska wada tan yarhaa dadku iska lacag yaraa ganacsigeyga aan la fahansanayn weyga aan loo afdix jirin oo samiraan ku jiray inta la haysanay iska lufad ba noqonaysa marka dambe in laakiin waxa keeni kara inuu qofku ganacsigiisa xirmo imika waqtiga dadku dad lacag wada haysta weeye inta badan uu inuu iska fiicanahay in masaarifta ka waymaysid muhiimad waxa weeyaan qofku inuu wixii farsamaysto uu qofku ogaado ina shay buu iibinayaa shaygii faa'iidadii ku jirtaba hadduu doono ha isticmaalo meheradu qayliba ha u isticmaasho ama masaarifa ku bixiyo ama layra ku bixiyo laakiin qofku hadduu ilaaliyo raasamaalkii meherada in faa'iidadan uu heli karaa in waxa keeni kara in la kaco inuu qofku raasamaalkiisii faa'iidadiisii wixii ka baxay iyo wixii soo geliyay uu qiyaasi kari waayo oo uu tusaale ahaan boqol doolar baaba soo galay boqolkii doolar waxba laga yaaba inay soddon doolar faa'iido tahay lixdana isticmaalaba markaa qofku wuxuu noqonaya raasamaal cun horta kow inaad meherada intay koroso kobcaso ilaaliso raasamaalkeedii baa fiican meheradu markay noqoto meheradaan iskaba istabaynin oo suuragal inaa xiliyada qaar raasamaalki maamaa isticmaasho amaad wax soo iibsato inta kale waxaa keeni karaa waagi beryaba waxaa qofku hadduu ku dadaalo inuu dirsin amba nus ama ka badan haddii uu soo iibsado oo uu doono inuu soo iibsado oo meheradii waagi beryaba wax soo galaan yacnii wuxuu iibinayay wuxuu nooc dunabahaade ay wax soo galaan wixii ka baxayay meherad wax laga yaabaa horana u kixin magarab markaa waxaa kowa inuu qofku da ilaalo xisaabtama waa kow inuu ku dadaalo inuu waagi beryaba wax dee kala keena fiican inta kale waxaa kaloo jira iyaduna inuu qofku ku shaqeeyo yacnii uu ku xisaabtamo tobanka qof ee maanta kuu soo galay imisaa waxay doonayaan kaa helay imisaase kaa waayay tobanka qof ee kuu soo galay haddaad ku xisaabtato sideed qof waxa ay doonayaan ma kaa heleen iidan kala iibsanba adigoon kala iibsan ma kasoo qaad laakiin sideed tobanka qof ee kuusoo galay haddii sideed waxay doonayaan kaa helaan meheradaad waxay noqonaysaa meherad shaqaynaysaa oo macquula suuragala inay noqoto inta badan dhacdana laakiin tobankii qof ee kuusoo galay hadday sideed kaa noqdaan ay kaa waayeen waxay u baahnaayeen yacnii waxay ku tusaysaa inaan dalabkii markaa meeshaa looga baahnaa aanad haynin yaa tilmaami karta taas dhalinyarada qaarkoodba waxay sameeyaan iyaga oo dhinac wax ka baranaya ama shaqo kala haysta inay meherad ganacsina furtaan waqtiga oo kale saameyn intee leeg buu ku leeyahay ganacsiga aad samaysay in waqtiga horta walaal qofku dadka xaqlayaasha ee meheradaa leh inta badan ma joogaanba iyagu oo boqolkiiba boqol anigoo meheradayda afar labiyo tobanka maalintii afar saacadoo ka mida ma joogo ama ha gelin karo ahaadaan ama gelin karta ma ha ahaadaane kow markaa qofkii waa inuu helaa qof meheradii uga mas-uulo haddii uu haysto baahidii isaga loo qabay way yaraanaysaa oo kastamarkii ilaalinaya dhaqaalii meheradda ilaalinaya in yacnihii dad badan oo aamini way jiraan oo shaqeeya oo dadku shaqeeya oo kameesha laba uga wanaagsan way jiraan qof ina siidii ma karaansa in adii jiraalana in way jiraan dad kale oo shaqaale ah imika aniga meheradeeda waxa ka shaqeeya inama jaamacadda dhigta ma garataa oo gelin korona dhigta gelinka dambana yimaada oo cilmi halkaa kala soo baxa haafiyoonkoodii haddii uu ku dadaalay inuu isagoo jaamacadda dhigta ganacsi isagoo uu leeyahy furtana way kasii wanaagsanta waayo waqti walba dee wax lama dhigto xiliyale wax la dhigtaa jirta xiliyo maxay toloy dee la shaqaysan karaa jirta labada gelin gelin waxuu baran karaa amba gelin koro ha ka dhigta ama gelin kadama ha ka dhigta in gelin hadda meheradiisii hadduu joogo ugu filan wax gelinkuu ka maqayna ballanuun buu kaga tegi karaayo qaabkii u shaqaynaya adiga imisa dhalinyara baa ka shaqeeya meheradaada meheradeeda waxaa ka shaqeeya shan amba afar marmar bay lixi ka shaqeysaa adu markay ugu yartay saddex baa ka shaqeeya iyo laba jaamacada dhigta amba iskuula dhigto gelinka dambe yimaada salaada casar waxaa ka dambeeya dhalinyaro badan baa jira oo shaqa la-aan ka cawda oo dhaada shaqa ma jirto oo waxaa laga yaaba inay maqaaxiyaha fadhiyaan ama meelaha dhalinyarada isugu timaadee lagu sheekaysto shaqo
in sidee loo heli karaa aaminsantay adoo maxad isleeda wadanka sidee shaqo looga heli karaa waxa looga heli karaa walaal horta qofku dadaala qofku dadaalkiisa amba shaqo doonashiisa ama wax barashadiisa wuxuu ku xiran qofka yaani qofka wax lagu abuuray amba cid dabada ka riixday midna ma jiro in kuma taxluujin karaan inuu wax uu shaqeysto yaani qofku hadafka wuxuu kala yimaada gurigooda inama dadka qabaarada ka shaqeeya midna anagu ma nahay dhana hooyadii abii ma nahay soo kaxay oo noogu yeer magaranta inama dun baad dadaalkooda inanka dadaalaya inanka aan dadaalayni way kala muuqdaan waayo qofka bil aadankii markuu arko baahida gurigiisa taal baahida shaqo uu qabo isaga cid kasta qasab ku tahay inuu isbaro imika inama aniga shaqeeya family ma nihin isma naqaan yacni wax iskaay baray meheradu labana way la mid yacni dadaalkooda qofku hadduu soo dhex galo bulshada iyo goobaa laga ganacsado la saaxiibo iskala furfaristo xiliyadu waqtiga hayo inama waxaa jira dadkaba caawiya oo yacni marka ka yimaada waxbarashadooda yimaada meheradii meherad adigoon garanayn xataa adigoo meheradii loon garanaynba ay inamadii meheradda jooga iskaranayaan iyo soo raacayaan uu imanayaa uu caawinayaa shayga sida loo laabo baranayaa dabeedna waxaa dhacaysa markaa inaad adiga laftaada u aragto qofku inuu yahay qof dadaalayo yacni shaqo diyaar waa marka markuu boosbanaanada adaaba odhanaya inankii ku ima jireen noocaaha mee shaqo walaal waa milyan aad way farabadan tahay shaqada dalka tala way farabadan tahay ee qofba si uunbu doontaa qofku hadduu qajilo xishoodo markuu gurigooda kasoo kaco ma qaaxi hor fadhiisto dee ninna qofka aabihiinbaa u yeedhay intuu yaray ama hooyadiinbaa u yeedhaa laakiin shaqadu doonashay ku xidhan tahay meel kastaba ka shaqeeya ama hay-adu shaqeeya ama dowladu shaqeeya ama dee ganacsi ka shaqeeyo hadaana qofku doonan in waxba walaal xaqiif meel qof meel fadhiya waxba uma yimaataan waxaan ku dhownay gabagabadii dhalinyaro badan ba ku dhegaysanaysaa maxaad fariin u gudbin lahayd fariinta aan u gudbinaya waxa weeyaan walaal qofka bini aadanka ah horta inuu qofku shaqaystaa qurux bay u tahay qofka wanaag bay u tahay yacni cisi bay u tahay karaamay u tahay qofkuna shaqa kasta oo uu heli karo inuu qabtaa fiican inama imika waxaan ku jaamacada ka soo baxa meheradii jooga ka shaqeeya shahaadooyin sita yacni inta ay taaweyn helayaan waxbarashadoodii meel kale u helayaan inuu qofka briiskiisi la soo baxa way wanaagsantahay shaqana soomaaliland aad iyo aad bay farabadan tahay si kastabana waa looga helaya qof kasta oo wanaagsan aamin noqda kalsooni muujiya dadaal muujiya yacni qofkii ilaashada waqtigiisii saacadii shaqada uu helayaa waanan hubaataa inay jirto qof kastana dadaalka wuxuu ku xidhan yihiin qofka dalabkiisa oo xaglo fadhiya xoolkumibadan cidna looma yeedho walaal cid qof kastaaba inuu niyadda iska diro uu isyidhaahdo waagii baryaba maxaa ku soo galay maxaad faa'iiday yacni taasi qofkay u fiican tahay toddobaadkanna barnaamijka intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa toddobaadka dambe inta ka horeysa waa simsum jaamacooda ku dhaafaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu